asxaabta muuqaalkan wax xididoo lagu sameynaya ma jiro aniga axmed baa wada socona sideedan soo gelin doona maadaama ay tahay diyaargarowga ciidda assalaamu calaykum asxaabta maalin wanaagsan iyo galab wanaagsan meel kasta imid maanta waxaa loo diyaargaroobayaa ciiddii waxa weeyaan ciid al-adxa waxa weyaan xaggan aan marayno waxa weeyaan mid ka mid a suuqyada waxa weyaan lagu iibinayo alaabaha kala duwan ee loogu talagalay in ciidda waxa weeyaan hadday tahay dharkii maryihii suuqa waa suuq jaama ayla socda saaxiibkay axmed hala ciiddii baanu diyaargaroobanaa maanta waxa weeyaan qorshahay waxa weeyaan inaan suuqan hargeysa oo xaamiya oo dharkood dadku ay faraxsan yihiin ay isku dayayaan dharkii ciidda iibsadaan inaan dhex marno aan indhaindhayno wixii naga qanciyo iibsano haya binaa laasigo baan leenaa asxaabta aa waxaan wada soconaa axmed waxaanan ka soconaa aga iyo tiyaatar axmedow ciiddii diyaargarowgeyga lagu jiraa waxaa naga dambeeya suuqii tiyaatar bal tiyaatarka iyo qisada uu suuq ka noqday nooga waran suuqan tiyaatarka imika waa wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn downtownka magaalada hargeysa kabacdi suuqii waaheyn marka gubtay dad badan baa halkan usoo guuray oo si tabaruca halkan loo dejiyey kabacdi suuqii uu weynaaday imika wuxuu noqday suuq loogu tegi karo adeeg kasta oo loo baahan yahay magaalada hargeysa suuq weyn buu noqday maasha allah marka imika waxaan ka nimid suuqii tiyaatarka anagoo soo indhaynaynay dharka ciidda lagu iibinayo suuqa tiyaatarka maasha allah usii soconna xagga iyo masaajidka weyn ee calimataan ee centerka magaalada ku yaala agagaarkii mise jaamaca ag marayna aad iyo aad hala dharka ciidda asxaabta haddaan ugu daro suuqa waaheyn ayaa naga horeeya isagana lafterkiisa dhismo wanaagsan ayaa ku socda qaybaha horena xagga calimataan iyo aaga u dhowna waxa buux dhaafiyey dadyaba waxaan kala duwan ee waqtigan ciidda ka faa'iidaysanaya waxa weeyaan dhanka ayo waxaan usii dhaafi doonaa haddaan gaadhno calimataanna ilaa iyo khayriyada bal waxaan eegi doonaa dhammaantiin diyaargarowga ciidda iyo dadka waxa weeyaan siday waxa weeyaan ugu diyaargaroobayaan iyo dadka wax iibsanayaba ina marya halkan aynu marayno waa mas jaamici magaalada hargeysa yaa ninkaas codkiisa waad maqlaysaan oo nin caana wuxuu ku leeyahay jaanidka ha lumin soo dhowo macmiil ninkaanbartay in waxaysiistaan ganacsigooda qaabkaas maa ninkaasa soo saaray mikrofono ayaa lagu xidhanaya muharadda hal abuur buu leeyay ninkaas dadban baa ku sameeya maxay ku odhan lahayeen kastomarka u yeedhiy lahayen kaalay maharadda soo gala waxaasaan iibinaynaa mikrofono bay maharadda hor saarayaan dadkiiba dhego bay kaqanayaan axmedo halkan aynu marayno waxa weeyaan waxa soo gaarna qaybtii horee masaajidka waxa weeyaan weyn jaamaca halkan hore busascaasiyadan magac bay leeyihin magaca loo yaqaana waxa waa si dad qaara u yaqaana dadna waxa magacyo kale u yaqaana waxaa looga jeedaa jaam badan bayn galay axmedow soo yaro dheeree waxay yidhi weeyaan axmedow sida amba basaskan waxaa looga jeedaa magaca loogu bixiyey dekedda berigii hore waxaa ka shaqayn jiray gawaadhi mataqaanaaye gawaadhida naga dambeya horta waa kuwan aan dadka tusneen daba gawaadhidan saasiyadan sii baa loo yaqaanaa waxna loogu bixiyey basas waxaa jiray iyo gawaadhi waaweyn oo horoo ka shaqayn jiray dekedda hase aan odhanay gawaadhi waaweynaa dekedda marka qaar baan berigi lahayn markay markabku soo istaago dib dib bay ugu bixi jireen marka haddii uu ku jiro wax lagu odhanaya war ka weeco miyaad waalanta adigiiba waxa weeyaan gaadhi siiya hoos tegaya marka gawaadhidan waxay caan ku yihiin inaan haddii nabar gaadhaynta badanaan la hagaajin gaadhiga ku dhuftana waxa weeyaan gaadhiga kalunba la hagaajiya iyo goba lama hagaajiyaba marka waa kaway leeyihin aad iyo aad intaas weeyaan horeyn usii socon doona waxaa jira bangladesh basas waaweyn baa baxaa saasoo kale wey oo ku daawada iyo juuro badan marka basaska dadkan tourismka waxay u tagaan inay basaskaa soo arkaan marka basaskaas iyo arkaya dadku ayay isku xoqaan way isjiiraan marka waa sidaa sheegis sidu waa si un weyaan markaa
بربر كيغن وحتى تاجن من كان وحوين مسؤول كان مهرد الله بل مهرد الله نوغيش هكي بحاجة بيسا فلعانت الساحب معيشها ووضعها ووضعها معيته نوع قصر وحيا ما سنبيا ديار قروا عيدة كور إن شاء الله تعالى وفعيها مين ونكسب مرساء ما شاء الله وعيها رجيد وإن شاء الله تعالى خير برمات دياد بما حوين عندنا كوكورة كينا قولي وقبل نيمو إن شاء الله كنا عسكنا كنا عسكسي بلارن لاهي وحويين كوبر كي كنا عسكار أصحاب تهورا مسوش عندنا باكستان وحويين باكستان بفليا باكستان بلا كنا باكستاني باكستاني يا حبيبي بكرهك ان شاء الله ما لها تجعل هذا وي فرنسا عندنا حاطه ها وضر اي رو معلومات ابو لو واحد عيده ومعناتها عيد هون ميس سوق حتى كاريون على منصه ساره وفرصه انه كيف هي تمام اه تمام كعشاء تمام كدمه رمضان وي لو صدح العشاء ما شنت عشاء ودمه عرفها هون بي ما دان سوقه وانقف انت كلك ما شغلت انا قناعسك ما دام لو قولي هاي دور كعشاء عيده ان سوقه قف كسته قناعسن كرو غوري ذا لا خرا ودده وين هالبولها قف كسته دوني ان واحد يبيو عادك ما انت تقنعني مكا عين سوي بس كنا تشبيته برتاز كفر كنا وي مره ودك كان والله تشانس كات عيد كودي سمعت هذا ما دمت بين سمعنا انه هنا وحين ايغينا سوقه هي قيمه الجمله ده عين بلتينا هذا سنتقل لنا نقطه وي ان شاء الله ان حلقنا المره هو سوقي ذهب لها سوقنا وحو كعي هي ان لبا قيبود قيبتي كوبد وقيبتي ان لعقتها او بربركي وحا ويان ميديغا قيبتي كلا وقيبتها بيدخدا وا ذهبكي marka waxyaala ajeeb ka inta badan oo qorjoog markii xagga in wax kamida inay raadaan een waxa dhulkan aamin ka lacagtu ay banaanka taalo arinta ka warna xido een fartani ma kan sabab nayo maashi sirtiyasha waxa noo sheegay waxa noo sheegay waxa noo sheegay waxa noo sheegay waxa وي ودونو حمراء هلا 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 تعي محي مين زين انا ما بعرف وي توما ودون بس على ودنا مرينت بدل وانك كان عاب ودودك لوي وي لكن بعد ما بعيت هاي ها احمد ودك كل حريه ما دام عيد هاي ودادم حلو قلا دتني كو قنصدان صح واي كيف هي اه مركي عيد بحلو دتن واحد انا يا كنا قلنا لي هني وي اما سان كو شيغا دتن دت بان ان قنصت عادي هاي نو مالتا سون قنصتون و هو غان جوقت هين عاديت مركا امك سوقنا هين مرينو انتود اوو بدن وقتيدا عيد اي مكا فايديسنيان وا ودا جانسكات ان وا مالينكا يو عيد amma hinnaano shan tii ciyaadu dambayay ay aad ugu badan yihiin waqtiyada Ramadaan tan 10 ka ciyaadu dambayay ay aad iyo aad ugu badan yihiin waxaana isku jiraan dad iyo waxa weeyaan meheradahan intooda ugu badanahay meheradii ee waweena ay jumladaha ka soo qaadanay dibtana suuqan keenay magamiyeen qofan garanayo ciyaadu ilaano 13 ciyaada arfado kale ayaan waxiibiya 300 baa laab galiya 300 kale ka faa'iida marka waa 300 faa'iida ama 500 faa'iida ma sha Allah shaqo lacagta galiso marka kin meena hayn in waxa weynta intay wadada xil lahayn in meel gaar ah ayana ku ganacsadaan waxa taas looma fidin adeega dawladdu ma fidin meela badan oo ku ganacsadaan ma jiro marka suuqa intan uma beddelin badan ku beddelin aa wala suuqa imanaya hadii loo sameeyo meela badan oo ku ganacsadaan dadka small business key ما شاء الله. أنا مرة واحد يصير هذا. تذكر يا. مرة كغار. مرة كغار كتوا حنو جناسية. أصلاً ساقف كتوا وصوت وصا. ذل كان ميو كان عصدا. تد يا وحلقي يبين يا مرة. أنا مرة كان عصدا هاي. كان جناسية هي بالجناسية لما أنتوا ولا علو. هلا هلا. وعيدي محظوظ هني. حكي يبيه.
عرف يا جانب ايو عيد البيت وقتها ان والود عيد يا احمدو ان عيده هو كره وحد كو حصلت هذا من قف جيري هي عيد قف وحو سمنت معنا قوميه وي مركزتو سن كو سيكون رو كان نور بين ورسه وي لكن عيد عيد الحظ عيد لو قالوا حصلت قليتان هي اني لقلي ان حدا وي ان waxa ciid iyo hilibka hilibkaasi waxa weeyaan ana horta ciid la xada dhow shay waa la sameeyaa dadyagu waxa weeyaan in ilaahay u fudaydiyeen waxa weeyaan ay nafsu yibiyaan qalaanba in way qaybiyaan hilibkii waxa weeyaan kala jirtaa ma qaybiyaa dadyagan ma taqaanay anan helin ayaa la siiya dadyagu qaarnaynta kariyaanba way habeeyaan ayay dadka isku yeeraa dibeetan marka saaxanka duxooyinka yade waxweyn oo ma adraa kama duco yaa ayaa ka dhacay aadiyad halka leftirkeega sadarka saar lagu wada garacsanaya dadkaas oo arkay saar oo dhan dhamaantood waxa uu diyaar garoobayaan kuwa waxweyn qamiiskoogii amba marihii ay ciida cilin lahayd ay u qaataan isku iskii bay soo gaarnaa axmedow tan ma marra walaal waa meesha ugu jaamka badan leh ayaa la kala garan leeyahay aniga maanta traffic ka noqonaya wadadan waa wado jaama ciidiina oo lagu jiraa diyaar garowga waxay keenaysaa in markasta waxa weyn wadadan soo maanoqoto axmed soo dheeray bal meesha loo qofsaas kuma garab socon karaa may way soconayaan toos baan ugu dhex mareyna saaxiib waa iska sugaysaa احمدو ما شاء الله كل يوم كم مره انت سو بخني ان halkan sheekhi waxa weeyaan aan inta badan lagu yaqaan wadiga ya halkan fadhiya ma sha Allah dadku wadinaya sheekhani mudah ayu ka hawlgeliye waxa weeyaan diinta wax badan yar yar badan oo soo saara dar message ee rashid ayaa u qabta jumaa ka gala ka ala sheekha barakeeyo احمدو aan tahay soo gaadhay ka meero subax khayriyadi ma ka shaahays meeradan meeradan maanta aan ka shaahaynaa wada meeradan baan ka shaahaynaa cusub meerad aanay aan jirtay waxa ay eegi doona meeradan waxa lagu hayo magac xori la aan jirtay imkana ma xaba loo bixiyo meerad ata khayriyadi halkan waxa weeyaan waa diyaarad weeyaan wey intaan la casriyeen ka horna sida ay maanta shaar ugu dalbanay ma shaal ugu cabtay maasha allah kabriga hore shaaya badan ba qartan kuwal jiray xaashi waa kamid ahaa jiray diyaaradda hoosteeda kuna ahaa jiray wey halka qolo qolo kale iyo saaso kale wey marka shaah isan digriyadkii xasuusii loo ilaawiyay meerada cusub laga furay macluumaad herda kama hayno cidda leh iyo cidda ka mas-uulka ah iyo cashuur ariga bulshada la wadaagi doona waxa kale inay loodin jiray dulxad saaxiibaan haween waxa ka shaqayn jiray tacsub labay hayr oo tartan ka cusub tacsub ka cabbi tan cusub markay gurdu dulxad la wadaagi dadkan way kulmi jirtay argeysa meel kasta way isaga yimay jiray sidoo kale waxa weyn dadka oo yaashi ka hawl geli jiray oo yaan waxay ahaayeen aadiyad ma taqaanayaan walaalow maantana de sadaar kaysan
dowladii hoose iyo dowladda dhexe ee dalbanna ayaa waxa weeyaan meeshan nidaamsan iyaguna meheradoodii la casriyeeyay walaal laba koob shaah Soomaaliye halkan waxaanu ku soo gudbinaa diyaar garowgii ciidda waxaan dadku halkan magaalada Hargeysa aadiyan ugu diyaar garoobeen runtiina waa mid ka mid ah waxa weeyaan suuqyada ugu waaweyn haddii aan la suuqi waahayn waxaan ka soo bilownay aagay message-ka waxa weeyaan Cali Matan waxaan soo gaarnay hadda agagaar waxa weeyaan xeerida shaqan suuqina saa iyo waxaan leenahay shaahay way noqday laba shaah Soomaaliya noqday way marka shaahay chinka lagu sameeyay ama mashiinka ah u yeelay sawma bunki u yeelay shaah Soomaaliga naxay ma soo sameeyay waa ka doonis labada saddex gacmo lagu sameeyay hadda soo fadhiisana insha Allah Waa kuraas oo